وحوشي وسيرك طبعا إن اللي بنا إجران تمام تودعني مكاني سير أنا كهلي وطلين يا دولة يا رماس وردوا دي هذا كيس إن طلابة يدولة تقالي سمر كا طلابة ده سمحنا والله ما قرنا يعني وحو كهلا يعني إنك على هلا يا ملحوين وزير شقالة وركي سادة نكو جرميه وحنا على هلا يا ماشى أوسته إن الله هلا وحواي من حشق محمد إلى درك ملحوين كم نقضي وأنا ماشى أسلوه ذي جو الجرني وأسلوه ربي الجرني dalka doorashada heshiis ay ku yihiin in la qabto yaa waxaan ka hadlay aniga ay tahay laakiin wasiir shaqaalaha iyo meel uu ka hadlay iyo wuxuu yiri hadeertaan in falankeed tahay xilbanaanada aakif suu ku geeyay balaha baarlamaanka aragtidooda ay ku qanacsan yihiin dawladdu wax ay wado ay ku tagen hadda 10 xilbanaanaha reerihii ma taagan ma waxaad madaxweynaha ku eedeynaysaa inuu idin kaga adkaaday fagaarayaashii siyaasadda is aragti karaad haysaan madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho ku fiicdaan qabanayaa lama joojinayo wax la barbar dhigi kara hale iyo barbar dhigi aragtida la siman laakiin yaan la aadin cidna aqbali maysu leeyahay marka ma 10 xildhibaan haddii adinka aragtidiina ay qaateen xildhibaanadu aki fadhiisan yarkii waa maasan tahay madaxweynahan waa loogu horreeyay waa la ansixiyadan wax dhibaataa male asagana meeshaan nala joogi jiro waxa la ansixiyay inay meel tagayni sheegi jiro ogaa waa naga warbadan warkiisoo tiro badan waa inuu duugan yahay baarlamaan wax laga ansixiyay iyo xildhibaano kulaane kuraasteedii meeshaas ay taalay madaxweynaha waa isaga soo codeynayaa iyo guddoon baarlamaan oo jeeb ku jira runtii wax weyn oo macna ay siinayaan ma jirto meeshana waa sheegnay 120 xildhibaan ma dhamma waxa joogay sida saxda waxa waa wariyalaatiin soo tiriyay xildhibaanada koorab inuu joogo dadka soomaaliyeed xaq inkuu leeyihiin baarlamaanka inuu koorni joogo in kale inaad u sheegtiin xaq inkuu leeyahay dhalinyarada ogaatiin waa ha in yaalana 120 ansixiso kaamiroonka meesha idin yaalaan waa inaad tirisaan ma dhan tahay 120 xilli waxa meesha joogo waxay ahayd inaad dadka soo u soo badhigtaan ma laga doodo say ku dhawrsiin dinaa ugu kar xataa khilaafadiisa isku ma raacin saxaabadu wahalayno minna maaha shimbriyo heesa la yiraahdaa gudoodoon waaye laakiin ayaan daraa waxay tahay wax la soo arkay oo lagu jabay in jidkeedii lahaayeen anaga dhib nagu ahba oo meesha lagu soo dhamaanayna aan ognahay meesha ay tahay marka xildhibaanada Jubbaland waxay soo saaray statement kuwa Puntland waxay soo saaray waa la socotaan statement dowlad goboleedyadiina way diidan yihiin anaga xildhibaano kalena hadday soo saarayaan statementyo waa arki doontaa waxaan la isku haayo maaha number iyo heblow heblow maaha waxaan ma shaqayn karaan waayo wax shaqayn kara ma yihiin su'aasha meesha taal taas waa maasantiin internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah